maanta waxaad ku nooshahay meesha ay ku gaarsiiyeen fikradahaaga, berina waxaad gaari doontaa meesha ay ku raraan fikradahaaga. كن فريدا عش بفخر في الحياة لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه كن سعيدا. السلام عليكم، magacaygu waa qaasim maxamed, waxaan ahay saaxiibkaaga cusub. ma maqashay weliga cod ka soo baxaya adiga gudahaaga sida adigoo qof kula hadlaayo oo kale? weligaa ma kugu dhacday inaad qorshaysatid inaad hurdada ka soo toosto xilli hore si aad u qabsato howlo muhiim kuu ah, sida inaad wax akhrisato, isku diyaariso goobtaada waxbarasho ama shaqo, kadibna marka la gaaray xilligii aad ka soo toosi lahayd hurdada ma ka maqashay gudahaaga laba cod oo midkood kugu dhiirigelinayo inaad ka soo toosto hurdada si aad u qabato howlihii aad qorshaysatay, halka codka kale uu kugu dhahayo iska sii hurud in yar, weli kama dhargin hurdada, wax yar ayaa kaaga dhiman ee iska sii wada hurdada. aan ku weydiiye, midkee ku guulaystay inaad raacdo? ma codka kugu dhiirigeliyey inaad soo toosto, mise codka kugu sasabay inaad sii wadato hurdada? dabcan waxaad leedahay waxaa guulaystay codka igu cudurdaaraya inaad sii hurdo si aan u helo hurdo igu filan, sax? hagaag, dhammaanteenu waxaan nahay dad hadla oo fikira, sidoo kale waxaan nahay dad jecel inay ka baxaan caajiska iyo hor u socod la-aanta, balse badinkeena nooma suurta gasho. taasna waxaa sabab u ah codka negatifka ah ee ah dilaaga aamusan, kaas oo aan u xabisannahay badinkeenna. waxaana jirto maahmaayo dhahaysa, hadduusan jirin cadow kugu dhex jira, cadowga bannaanka kuma dhaawici karo. taas oo ujeedkeedu yahay in haddii aadan ka adkaan codka kaa dhex guuxaya ee adiga gudahaaga ka soo baxaya, kana falcelinaya tallaabo kastoo aad u qaadayso noloshaada horumarinteeda, kuma suurtagelayso inaad ka adkaato cadowga dibadda. codkan waa codka ugu saameynta badan ee hogaamiye adiga shakhsiyadaada, wuxuuna kaa dhigaa laba qof midkood. qofka koowaad wuxuu kaa dhigayaa qof negatif ah oo wax walba ka fiiriya dhankooda xun, hadalladiisuna ay u badan yihiin kuwa negatif ah. qofka labaad, marka aad adiga hagto codkaas, wuxuu kuu noqonayaa mid bositif ah oo adiga maslaxadaada ka taliya, kaana dhiga qof aragti iyo fikir ahaan u wanaagsan, mar walbana ka fiiriya xaalad kasta oo soo wajahda dhanka wanaagsan. sidaasi darteed, ku dadaal inaad xakamayso codkaas dilaaga aamusan ah ee kaa dhex guuxaya mar walbo aad qaado tallaabo aad doonayso inaad ku horumariso ama aad wax ugu qabato naftaada. ma og tahay isbeddel kastoo aad u baahan tahay nolosha inay ka bilaabanayso ugu horeyn inaad ka adkaato adiga naftaada oo ah codka kaa dhex guuxaya, inaad u adeegsato qaab bositif ah si aad hore ugu tallaabsato. taasna waa guusha ugu weyn uu gaaro qofkeen. wanaaji maladaada iyo ra'yiga aad ka aaminsan tahay naftaada iyo dadka kaleba, si ay u wanaagsanaadaan fikradahaaga iyo aragtiyooyinkaaga. afkaagana bar waxyaabaha bositifka ah ee wanaagsan si ay nafsadaada ula qabsato. dhib kastoo dunida ku soo mara waa ujeeddo u gaar ah alla weyne, uuna ka damacsan yahay adiga noloshaada. wax kasta oo kuugu dhacayana waxay kuu yihiin khayr. sidaasi darteed ayaan ku leeyahay, ha sharaysan wax walboo ku soo qaabila, ee wanaaji maladaada adigoo ka fiirinaya xaalad kastoo ku soo marta dhankeeda wanaagsan. ila fiiri sheekadan ka hadlaysa malada wanaagsan ee dhex martay boqor iyo la taliyihiisa. waxaa jiri jiray boqor meel ka taliya. wuxuu lahaa boqorku la taliyo aad u wanaagsan oo shakhsiyad wanaagsan leh, mar walbana wax ka eega dhanka wanaagsan, carabkiisana ka ilaaliya malada aan wanaagsanayn. maalin ayaa waxaa dhacday boqorka inay ka geeriyoota mid ka mida gabdhihiisii. la taliyihii ayaa ku yidhi boqorkiisa, khayr inay kuu tahay ayaa laga yaabaa. boqorkii oo la yaaban hadalka la taliyaha ayaa nafsadiisa ku yidhi, talow muxuu ula jeedaa? ninka la taliyaha ah waa nin iska qalbi wanaagsan oo aaminsan qadarta alle. maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in boqorka iyo la taliyihiisa ay isku raacaan kaymaha si ay u soo ugaarsadaan ugaar.
intii lagu guda jiray ugaarsiga ayaa waxaa kufay boqorkii isagoo ku dul kufay god ka mid ah godadkii ka qodnaa kaynta. waxa uuna ka jabay far. durbadiiba waxaa loola soo cararay boqorkii isbitaal. dhakhtarkii marka uu fiiriyey dhaawaca daran ee soo gaaray farta wuxuu go'aansaday inuu farta dhan ka jaro boqorka, waana laga jaray fartii boqorka. boqorkii oo aad u xanuunsanaya ayaa weydiiyey la taliyihiisii, waa maxay waxyaabaha igu dhacaya aniga? la taliyihii ayaa ugu jawaabay boqorkiisii, khayr inay kuu tahay ayaa laga yaabaa. boqorkii ayaa hadalka la taliyihiisii aad uga carooday, kuna yidhi waxaa tahay la taliyo aan wanaagsanayn, shaqadiisuna aan aqoon sida loo guto. waxaan kaa casilay shaqadii aad ii haysay, waxaana kugu xukumay inaan xabsi ku dhigo. kadib la taliyihii oo aan ka nixin hadalka boqorkiisa ayaa yidhi, lacala allaahu lahu khayr. arrinkan ayaa waxaa laga yaabaa inuu ii yahay khayr. xabsiga aad i dhigayso waxaa laga yaabaa inay ii tahay khayr. boqorkii oo aad uga sii carooda hadalkii ayaa ku yidhi la taliyihiisii, gal xabsiga aan aragnay hadduu khayr kuu yahay. muddo kooban kadib boqorkii waxa uu aaday ugaarsi. waxa uuna watay ciidan yar. intii uu ku guda jiray ugaarsiga ayaa waxaa dhacday inuu ishilmaamay boqorkii, uuna gudbay xadkii isaga uu ka talinayay, wuxuuna u gudbay dhul isaga uusan ka talinayn. isla markiiba waxaa soo baxay ciidan, maadaama loo soo gudbay xadkoodii, waxayna gacanta ku dhigeen boqorkii. halkaasina waxaa naftooda la baxsaday ciidankii ilaalada u ahaa boqorka. boqorkii marka gacanta lagu dhigay waxaa la geeyey ama loo geeyey boqor kale. boqorka kalena wuxuu amar ku bixiyey in loo gowraco sanabka iyagu ay caabudaan. dadkaasi waxay lahaayeen sanab iyagu ay caabudaan oo ay u arkaan inuu yahay ilaahooda. sanabkaas waxay sameeyaan sanad kasta marka la gaaro waxaa loo gowracaa oo loo qalaa qof bili aadan ah oo dhammaystiran. isla markii waxaa la diyaariyey gowricitaankii boqorka. boqorka intaan la gowricin ka hor waxaa jirto in la tijaabiyo caafimaadkiisa si loo ogaado inuu caafimaad qabay in kale. intii lagu guda jiray baaritaanka ayaa waxaa la arkay boqorka inuu ka go-an yahay far. sidaasi darteed aan loo gowrici karin qof xubin ka maqan ilaaha ay caabudayaan dadkaas. sidaasi darteed ayaa waxay go-aan ku gaareen inay iska sii daayaan boqorkan maadaama uu yahay qof xubnihiisa aysan dhammaystirnayn. boqorkii sidaas ayuu ku soo badbaaday. isla markii waxaa maskaxdiisa ku soo dhacday hadaladii qiimaha lahaa uu ku dhihi jiray la taliyihiisii hore ee ahaa, khayr inay kuu tahay ayaa laga yaabaa. boqorkii oo aad uga walwalsan hadalkaas lana yaaban badbaadada maanta uu ka badbaaday dadkaani ayaa wuxuu si toos u soo aaday xabsigii uu ku xirnaa la taliyihiisii hore. boqorkii wuxuu ku yidhi, la taliyahaygiyow, waan arkay fartii layga gooyey maanta inay khayr ii ahayd, waana soo ogaaday xaqiiqada jirta, balse waxaa iga dhaadhici la adiga sida ay khayr kugu tahay maanta xabsigan aad ku jirta ii sheeg. la taliyihii oo dhool caddaynaya ayaa ugu jawaaba boqorkii oo ku yidhi, boqorow waad i ogtahay aniga inaan kuu ahay qof daacad ah oo shaqadiisa u guta si wanaagsan. sidaasi darteed aniga haddii aanan xabsiga ku jiri lahayn waan kuu raaci lahaa ugaarsiga, waxaan labadeenaba gacanta u geli lahayn dadkii adiga ku qabsaday ama ku qafaashay. adiga waxaad ku badbaadi lahayd fartaada, balse aniga waxaan ahay qof dhammaystiran oo xubin igama maqna. aniga ayaa booskaaga lay gowrici lahaa maanta. saa darteed waxaa khayr ii ahayd adiga inaad i xabisto oo xabsiga aad i geliso. ugu dambeyn, marnaba ha u hoggaansamin codka daciifka ah ee kuu xumaynaya tallaabooyinka aad qaadayso nolosha, balse raac codka kugu dhiirigelinaya inaad beddesho wax walba oo aad u aragto caqabad inay ku yihiin shakhsiyadaada iyo qofnimadaada. waxaan rajaynayaa inaad ka adkaan doonto codka negatifka ah ee kuu diida horusocodka iyo horumarka aad la damacsan tahay noloshaada, iyo weliba isbeddelka aad ka doonayso inaad ku samayso noloshaada oo dhan. hagaag, farxad ayay inoo tahay inaad ka mid noqoto familka janalkeena Hagaha Nafta. weli haddaadan ku soo biirin, farxad ayay inoo tahay kusoo biiritaankaaga ee taabo subscribe, kadibna furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya uu soo gaaro
muuqaal walba aynu soo dhigno. Si aad noogu muujiso dhiirigelintaada, saar muuqaalka like una sii shargaree asxaabtaada si aan u helno dad badan oo wanaagsan sidaadoo kale. Inta aan goordhow ku kulmi doono muuqaalada soo socda, waxaan ku leeyahay iigu noolow daqiiqad kasta farxad iyo isku kalsoonaan. aad ayaadna ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. mahadsanid.